qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceergaabo oo maanta aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceelafyan iyo sida xukuumadda Soomaaliland u wajahday wax ka qabashada xaaladda colaadeed ee deegaanadaas ka soo cusboonaatay iyo waliba sidoo kale dhinacyada horumarka deegaanada gobolkaasina ay sheegeen inay ka muuqato hagarasho badan oo xukuumadda dhinaceeda ka imanaya iyo sidoo kalena dhaliilo kala duwan u soo jeediya wasiirada ka soo jeeda gobolkaasina oo sheegay inaanay waxba u qabanin sidii loo baahnaa waxaana iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa xukuumadda Soomaaliland gobolka Sanaag iyo gobolada Bari oo dhan intay leegi way hakratay jaamacad uma ogola waxbarasho uma ogola maxay warshado uma ogola maxay dekedu uma ogola erbad uma ogola annaguna waan tashanayna haddaan gobolka Sanaag nahay amaan uma ogola haddaan gobolka Sanaag nahayna colaadaan waan isku dameyna waan tashanayna haddaan ka hadlo xaaladda gobolka Sanaag maanta ku sugan tahay dadku xoro jireen xilligii in Riyale markii Sanaag dalka qabsaday in Riyale wasiiruhu lahaa kadib daroodii Riyale waa tagtay Sinaan ayaa soo galay wax la yiri xilligii Sinaaniyo maanta wax dadku hayaan xilligii Sinaaniyo ku wasiiray lahayn maanta hadba inaas ku qabsatay oo damtiriba xukuumaddu dad wax u ah magaalada oo fahmaya xukuumad weyn magaalada soo dirtaa hadba qof baan gis laga magacaabayaan magaalada qof ka garanayn hadalkii waxa ku soo koobayaa ta xukuumad wala socotaa xukuumadda kulmiye gobolka Sanaag run ahaantii dib iyo aad waxyaalaha aad badan bay u geysatay maanta way noqonay Ceelafyan dagaal baa ka socda xukuumadu waa ka dhaga adeegtay ciidan uma soo dirin xukuumadda aad iyo aad baan cambaareynaya maanta ay wax dhaceen oo dadkii islaayeen bay ku soo ordiyaan waqtigii nabadda loo baahnaa waqtigii loo baahnaa in la dhexgalo qolo walba waxay tabanayso loo qaban lahaa xukuumadu arintaa way ka dhabar adeegtay waxaanu leenahay xukuumadda dadka idinka isku dareeya dadka ka dhexbaxa gacanta iyo dhibtaad kula jirtaana kala leh waxaanu leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedana muuse wuxuu ma sheegi kartaan miya muuse ma ayad quraanaaba wuxuu yiraahdo gobolka Sanaag wixii aad u qaban lahaydeen iyo wixii aad gobolka tari lahaydeen baa loo baahanyo marka si loo eego gobol Sanaag gobolada kale marka la barbardhigo dowladda muuse biixi way hakratay baa loo oran karaa sababta oo ah markaad gobolada kale oo la adeegto Burco Hargeysa Boorame gobolada kale oo dhan si caadi ah uga shaqeysaa waxaan ku sababayn karaa aan ku oran karaa way hakratay maalintii u dambeysay ayaantii u dambeysay waxa la sheegaa dagaalkii shaqaaqadii Ceelafyan iyo sho badan ay dhacday oo wadankii dad badan iyo nafo badan ay ku laatay mar dambe timi xukuumadda marka waxaan oran karaa gobol Sanaag dhanka horumarka haday noqoto dhanka mashaariicda haday noqoto dhanka nabadda haday noqoto intaba waxaan oran karaa gobol Sanaag way hakratay wax leeyahay xukuumadda Soomaaliland ma u tirsan tahay gobolka Sanaag mise uma tirsana marka loo eego dhinaca waxqabadka waxa weeye dhinaca cuqaasha iyo weyn waxa weeye ka hadalka waxaynu maqlaynaa dagaal ka socda wadada kaasi oo aan looba dhigtaaginba marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse sidan wax ka bedel gobolkuna ku tirsanaado tahayba gobolka Sanaag reer Sanaag iyaga xukuumadda isku dhajinaya Soomaalilandnimadu inay Soomaaliland xuq gobol Sanaag danaynayso ma moodid because waxaad ka arkaysaa wasaayirta oo magacowda gobolka Sanaag maaha wasaayirtii waxaan qoraday ku haboonaa ama maaha wasaayir maanta la oran karo waxqabad muuqday ka qabteen tankii oday cuqaashaha salaadiinta lahaa xildhibaanada lahaa qoyaanka lahaa dadkana dirsadeen haddaan nahay dadka gobolka Sanaag iyo qoyaankooda ina matalayay ilaa laba bilood muddo ku dhow ayay lahaayeen waxaan qoraday madaxweyne nala kulan may dhicin may si suurtoobin waxayna kala hadli lahaayeen danaha gobolka Sanaag iyo baylahda iyo baahiyaha ka maqan waana arrin ay xaq ugu leeyihiin haddaan qaranimada dan kala ahayn reer Sanaag ma yimaadeen la masaafada intaa leeg umay soo galeen waxaan qoraday inay kala hadlaan arrimaha gobolka Sanaag sidoo kale waxaynu ogsoonahay wasiirada gobolka Sanaag ka soo jeeday inay iyagii u tartamayaan inay joojiyaan kulanka noocaas waayaan darro soo hoyatay wasiiradan maanta jooga gobolka Sanaag wuxuu xaq ugu lahaa xukuumadda Soomaaliland kama helin waxaweye xagga kale waxaweye kalluumeysiga hadday tahay waxaweye xaggii dekedaha dhammaan waxa weeye xaggaasoo dhan waxa weeye gobolku aad buu waxa weeye ugu hooseeya iminka waxa weeye xeebihii sidoo kale kalluumeysigii waxa weeye aad buu liitaa waa la xiray waa la joojiyey dadku waxay ka shaqeysanayeen matalan waxa weeye shaarka oilkii bahalkii wasliidka la odhan jiray dadka ku noolaayeen waxa weeye bulshadu ka ganacsan jireen dhaqaalaha faraha badan ka soo geli jiray dee sanadka xukuumadda weeba xidhay dadkii waxa weeye wasiirka xiray waxa xiray inaga gaafaadhi baa xiray saa darteed waxa weeye xukuumaddu dee waxa weeye gobolka inay waxa weeye wax u qabato wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye ku guuldareystay anigu raadiyan san qabo inuu waxa weeye soo afjaro waxa weeye xaaladdaas xukuumaddu waxa waajibay dadka inay albaabada ka xiranin in waxa weeye ay soo dhaweeyso inay qanciso oo qaabiso in waxa weeye wixii sharciyana waxa weeye dee laga qaabilo dadkaas waxa weeye la soo dhaweeyo Barkhad Maxamuud Gedi Bulsha TV magaalada Ceergaabo.